kale raisul wasaare abi ahmed ayaa mar dhaweeytoola ku dhawaaqay in uu qaadayo talaabo adag oo dhinaca madaxda dowlad deegaanada oo hadda doonaya markaasi in uu gabi ahaanba marka isku shaandheyn ku sameeyo oo waliba qaar badanna la dhaafiyo birta oo marka xilka laga qaadi doono qaarna la dilacsiin doono waxaanu hadda ku dhawaaqay marka raisul wasaare abi ahmed in ay tahay isku shaandheyntii afar sano la ahayd oo marka xukuumadiis hadda ay u baahan tahay isku shaandheyn si marka habsami socodka iyo marka nidaamka dawliga ah uu hirgalay buu yidhi hadaba waayo moogtahay hadda birtu waxay dul saareen tahay baa la yidhi hogaamiya dowlad deegaano mucayan ah ayaa hadda markaasi la falanqeynaya la leeyahay waa kuwa uu ra-iisul wasaare abi axmed u jeedo inuu xilka ka qaadana uu doonayo waxa ugu horeeya wuxuu sid mudan madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa cagjar oo beryahaaba la sheegayay markaa in abi ay isku kacsan yihiin ayaa hadda hoosta laga xariiqay oo la yidhi waa moogtahay madaxweyne deegaanka koowaad ee hadda uu markaasi abi doonayo inuu birta dhaafiyo sidayna ognahay dhowrkii bilood ugu dambeeyey laba bilood ugu dambeysay meelahaasi mustafa cagjar weli hadda ma jooga markaasi dhinacii dowlad deegaanka weli moogtahay waxa hogaanka nabadgelyada gacanta ku haya madaxtinimadii ama maamulkii dowlad deegaanka warar ku xishegayaan dee inuu si ku meel gaadho u maqan yahay laakiinse waxa weeyaan ba la yidhi dee oo reer uu sii ogaa cagjar in talaabo laga qaadayo saa darteed uu sii fasax qaato iska sii tegay bile maalin dhaweyd oo la wareysanayay mustafa cagjar madaxweynaha waxaa la weydiiyey in haddii xilka laga qaado bal siduu u arko waxaanu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay marka inaanu isagu warwarba ka qabin haddii xilka laga qaadi haddii kale oo markii loo magacaabiyo xilka aada u jeclaa laakiin imika ay isku gumid yihiin haddaba waxaa hadda la sheegayaa in mustafa cagjar ay ugu horeeyo marka madaxweynaha ugu horeeya xilka laga qaadayo uu yahay waa warar kale isla dhexmarayo dhinaca kale waxa uu u jeedaa baa la yidhi abi oo haatan uu doonaya iyagana inuu tallaabo adag ka qaado maamulka dowlad deegaanka tigreega waxa ay sheegeen falanqeeyayaashu in cidda koowaad ee horta loo dan lahaa ee isku shaandheyntan moogta uu sameynayo abi uu dan leeyahay oo dariiq sharciyana uu mara uu doonayo inay tahay kooxaha t b l ta ee tigreega ka taliya in gebihoodba gebi ahaantoodba la fanasho oo xukuumaddii moogtahay doorashooyinka ay qabsadeen 2020 ee dagaalkaba keentay magalaysa bishii noofembar waxaa markaasi ay ku dhawaaqeedeen iyagu qabsadeen dowlad deegaankoogu madaxtinimadii doorashooyinkoogii haddaba kooxahaasi ayaa hadda markaasi la doonayaa in meesha la dhaafiyo baa la yidhi oo marka qolyo cusub loo magacaabo dowlad deegaanka tigreega sidaa darteed madaxii dowlad deegaanka tigreega ee la magacaabay ayaa hadda lasoo diyaarinayaa sidaa darteed buu moogtay xukuumaddu u sameynaysaa isku shaandheyntan iyo moogtay dhawaaqan hadda kasoo yeedhay dhinaca xukuumadda taasa looga dan leeyahay baa la leeyahay hogaamiyaal kaleo iyagana hoosta ka xariiqan baa jira oo moogtay madaxweynaha axmaarada oo kale oo isagana hoosta laga xariiqay inkastoo la sheegay inta badan inaanu kaba soo horjeedin moogtahay ra-iisul wasaare abi axmed oo inta badan aanu mucaaridba ku ahayn dhinaca ra-iisul wasaare abi axmed oo marka ay xukuumadda moogtahay federaalku tallaabada adag ka qaadaysay axmaarada faano ninka yilkal kifaale ee madaxweynaha deegaanka axmaaradu runtii aad buu isku gaabiyey waxaanu sheegay inuu isdadraaciyey inaan moogtahay ka hor yimaneyn xukuumadda federaalka kooxo axmaarada dad badan baa ku dhaliilay oo yidhi marka ninkaasi wuxuu daacad u yahay marka abi qaar badan baa ka hor yimid ilaa haddana tallaabo adag buay qaadaa dhinaca dowlad deegaanka axmaaradu marka qaarnu xileen xilka waa laga qaadaya qaarna lagama qaaday isaga calaam su-aal baa saaran bal haddaba waynu eegi doonaa cidda ay markaa seeftu la kacdo dhinaca kale waxaa xusid muda dagaalka oromada iyo axmaarada ayaa haatan faraha ka baxay waxaana ay maraysaa dilkii ugu foosha xumaa abid in ay hadda isku geysanayaan labada dhinac ee axmaarada iyo oromadu waxaana hadda muuqaal ay soo saareen maanta lasoo bandhigay askari xidhan dareeska ciidamada federaalka etoobiya oo qoorta ka goynaya askari marka oromo ah oo o l a jihadaasi ka tirsan haddaba ninka qoorta ka jarayay muuqaal fiidiyo ah oo aynan soo gelin karin youtube-ka weeyaan sawiraan yar screenshot unbaa laga soo qaaday ninkaasoo foorran laakiin sidee lama aqbali kara moogtay qof qoorta laga goynayo waa yacni dee yaxyax bay leedahay iyo markaasi aada baa dee sharci ahaan marka la eego dareenka ayaa ka danqanaysa yacni markaa moogtay bilaadantinimo saa darteed
لما أقول يوتيوب كا وحال هذا الشيء يدلل كا إسكون كيسنة يعني أحمران دي ورمضان إنه تاي كي أبي وفول حما العالم كا كدا هذا ما نك قرط كتر يا أسكاري ورمضان آية الشيء يا إنه خلي يدري إسكون إذا ما فدرال كيتوبيا لكن فلنقياش وحا اي شيغا يان ان اسكاف بحرية موقتا كما وضع ايرا قوارتا لقود دوتا اسكافكا اسكافكا وحرية هنا مباحي دان باريد عيدا مدى فدرالك يتوبيا وحا عانكو عيدا مدى احمارا وانت بدل احمارا فانو ايا اسكافكا حرتبا ليدي مركا وانين احمار فانو كاترسان ومركا دريسكي حرد عيدا كتوبيا قوارتا نكتر يانكا ورمضا باليد سي وكلعين وصامي ايو واسكول افتا مركا عيدا مدى فدرالك يتوبيا ورمضا هادا واسي كستاها تهدين عبرين عكالي waxa hadda la sheegayaa in isku geysanayaan dilkii ugu foosha xuma ee abid dhaca waxaana la sheegayaa dagaal xoogan inay hadda socdaan oo waliba faraha ka sii baxaya oo ay noqdaan wax laga yaabo in noqoto dagaalkii ugu foosha xuma ee Afrika ka dhaca balin دي الله سعوتين برنامج كيغي هوري وحا جيرتاي وفتيغي رئيس الوزارة أبي أحمد إيه مرايكا كاكوسوغنا إن أي سو ويرارين كوحا مركا مدهارا ريالاه أو تيكريغا أكسو جيدا ولي بحقو كالو ديرادا حدا سو بحبح شيغي يعني إنا أحاين كليا تا مدهارا ريشا تيكريغا كليا لكن حتى مدهارا ريال أو رما إنا إلا سعودين وحا لجيرتاي مركا إنا رئيس الوزارة أبي أحمد قوبتي وشيركا كوغل يي مركا إسوا كوسي سعودا أي كهور تغين إيو صارنا دي noqday kadib xitaa hoteelkiin ay kaga dabatageen oo marka uu dagaal moogtay ka dhacay hoteelka dhexdiisa oo marka security iyo dhaxmare kooxay mudaharaadayaasha wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xogaha hadda soo baxaya hadaba in raisul wasaare Abi Ahmed oo ka soo baxsaday Mareykanka oo marka xitaa shir uu lahaa oo Mareykanka uu lahaa uu soo gooyay duuduubaanu adii sababa u yimid maanta waxaanay ila ku dhawdhow dhinaca xukuumadda raisul wasaare Abi Ahmed ay sheegayaan in la sii qorsheeyay weerarkaasi oo waliba uu shirqool ahaa bay yiraahdeen oo loogu talagalay raisul wasaare in halka lagu khaarajiyo adawna uu noqdo nin dameer dilay iyo mudaharaadayaalba dilay la yiraahdo la isweydiiyo laakiin security-giisa ayaa markii dambe xoyri wax ka qabtay oo ka hortagay iyadoo sidoo kale ciidamada amniga Mareykanka markii dambe hoteelka ugu dhex galeen mudaharaadayaashu la sheegay inay soo saareen markaa mudaharaadayaashii aduu si kastaa ate waxay xukuumadda abi hoosta ka xariiqday in qorshahan markaas uu shirqool ahaa oo isaga loo maleeyay arin weyn baan ka qaaday Mareykankii moogtay ismay soo maca salaameen shir bay wada lahaayeen uu soo gooyay en hadda ayuu ku soo laabtay Addis Ababa maanta hadaba isla mar dhaweeyd ayay xukuumadda raisul wasaare Abi Ahmed waxa ay soo saartay bayaan weerar xoogan oo ay ku qaadayso magaalada xada Tigreega ee Manqale qormurtiyada ay soo saartay xukuumadda abi ayaa waxa lagu sheegay oo la yiri magaalada Maqale waxa ka jirta amaan darro xoogan iyo kooxo abaabulan oo marka amaankii khalkhal galiyay dadkii Tigreega ahaana marka shacabkii bay yiraahdeen amaankoogii khalkhal galiyay oo wabarcad baa joogtay bay yiraahdeen magaalada Maqale saadarteed waxa ay xukuumadda Itoobiya ay ku dhawaaqaysaa bay yiraahdeen in sida ugu dhaqsaha badan leh amaanka magaalada Maqale loo sugo oo marka ay ciidamada amaanka u galaan magaalada Maqale waxa xusid mudan in Maqale hadda ay gacanta ku hayaan marka kooxaha TPLF ee marka heshiiska la galay xukuumadda raisul wasaare Abi heshiiska Pretoria wali hadda farikamo qodna hubkii Tigreegu may dhigin waxaana shuruud kaga dhigeen oo yiraahdeen habaxan ciidankii Eritrea wali hadda may bixin way joogan ayay leeyeen markaasii Tigreego hadaba si kastaa ha ahaatee xukuumadda raisul wasaare Abi Ahmed bayaankan ay caawa soo saartay ayaa waxa ay ku sheegeen in la qaadayo talaabo adag oo amaanka Maqale lagu sugayo oo kooxaha dambiilayaasha ah ee ka faa'iideysanaya heshiiska ay wada galeen TPLF iyo xukuumadda Itoobiya bay ilaadeen marka ka faa'iideysanaya heshiiskaasi ee qaska wada dadka dhacay bay ilaadeen waa sida warbuurtiyeedka lagu sheegay waxaana hadaba la sheegayaa in ay tani tahay dagaal ku dhawaaqday xukuumadda raisul wasaare Abi Ahmed.